السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دوودي عشقي ما بدن كنا سلو بدا برامج كيني عيارها وررك قدن بي اسبارس كا ايانا سيكود و ايكي دونا فضل هندي هاتكو عصبت هاتجنا كنو سبسكراب غري لايك شير كومنت كما من نواتكم هاسنتين سيدي وناك كلهان ادمر البو انا صوتان ساد كبر قبتان ننكي لغو مغا عابي توجل ايا معانك انجريز كا سر رسمي الله مغا عابي نكاني شقق لان ايو اهتن اي باير مركي لغا سو عيري اما اسكاد سو تغيسيسن كاني in badan wuxuu sugay kooxda kubadda cagta Manchester United laakiin ninka Manchester United lugooya ay ku wadeen ugu dambeyn hadda xulka Ingiriiska ayuuna shaqo qabtay waana la soo bandhigay 18 bilood ayuuna contract aan ninkaani saxay shaqadiisana waxa uu bilaaban doonaa Janaayo marka la gaaro inta ka dhiman liiskaas lee ayaana hoggaamin doono kaliye hal mar ayaa qaramada isku soo laaban doona waa November dhexdeeda kadib wax ka dambeeyay ninkaani waxa waa toojal ayaa shaqada la wareegi doona bilaha Mars ilaa iyo inta ka dhiman koobka adduunka iyo wax kasta ayuu u diyaar doonaa ninka Thomas Tuchel laakiin si official ah ayaa ninkaani macallinka Ingiriiska looga dhigay ninka Thomas Tuchel aha markay sheekintaas joogto marka Tuchel macallinka Ingiriiska waa laga dhigay Soomaa marka hadda ciyaartoyda inta aan gaarin waxaan fiirid doonaa ان الشخصيات كسود دبي انا وحا كمي داو الشخصيات كأن سود دبي نيك توجل سببتو اه انجريس كفلسفة دي وو عيارة ان توماس توجل اسكو مقال ما توجل انا يو مقر سني ام وو اخر سنة انو يها معانين ابود بغن كوب كو قولي سنكرا لكن ماشا وحا لسديريا نادي ما اهل مركان وحل حلنا وحا لقدونا يا xulka kale awoodiisa inuu cagta cagta u saaro ingiriiskan waa in ogeen intu Gareth Southgate uu joogay xul kasta ayuu iska dhicinayay kali waxa ka dhinaa inuu koob ku guuleysto gunoon qurux badan ayay soo bandhigayeen een wax kasto looga baahay ingiriiska daayare ayay heesteen laakiin Tuchel ma ku shaqeyn doonaa daayarada ingiriiska hadda ay heestaan ciyaartoy daayar ayaa hadda meeshan joogto markii loo eego in hadda ku soo baxaya oo kaleeto bandhigood inaba aan caadi ahayn kuwaas Janis Masih kara marka ay ayaa isku heysta Tuchel la فلسفتي سواء فلسفة دفاع وان اقنا هادانا انجريسكا خابكو او عيار دونا كل وقتي ايا شيق دونا لكن دادك سو دبينين وحكم دا غاري نيفل اوكلا سوما اوسن دبينين انا غاري لينجر اوكلا سوما اوسن سو دبينين انا آلان شرر اوكلا تو وعولي هاي نين كوبك قولي سنكر اقلان باهيد كساري كرا واتوجل ايونا اللي هاي waa uu soo dhabeyni kaane en dad badan ayaa soo dhabeyn dadka qaarna ma isan soo dhabeyn fifth waa marka Tuchel inoo koob qaaday horto isku inoo koob qaaday waa la wada ogyahay laakiin ciyaartooda ingiriiska hadda heystaan ma ka faa'iideysan kara ayaa la isku heystaa ingiriiska daayarada ay heystaan waa kali dad hor u dhaqaajiyo koob inay ku guuleystaan kali u baahan waa marka Tuchel nidaamkaas ma raaci doonaa systemkaas ma ku shaqeyn doonaa intaas kali ayaa laga hadlayaa kali idinkan aragtidiina ku darsada Tuchel ingiriiska buu qalmaa inuu leeliyo misaa hadii uusan u qalmin dhanka commentiga fikirkaaga ina la wadaag wali buu xaal ugu leeyahay in Tuchel imaashiisa dad badan way ku farxi doonaa dad badanna way ka xanaaqi doonaa yaa kamid ah mar super Harry Kane wuu u la soo shaqeeyay xilligi Bayern Munich oo in ka hoos shaqeyntiisa Harry Kane xitaa macallinka uu soo dhabeeyay goolal badanna waa uu ku dhaliyay Reece James ninkaani wuu ku soo laabo doonaa inta aysan majaladan soo bandhigay Reece James aniga ayaaba ku fikiray waxaana Tuchel hadoo imaado James Bushishinkiisa lambarka labaad ee xulka Ingiriiska banaanka ayuu yahay marka ninkii Arnold ahaa intuu ciyaari doonaa ayaa aniga fikiray marka isla markii way soo baxday Arnold dadka een u dhibaatoon doono ayuu kamid noqon doonaa ayaa lagu leeyay Thomas Tuchel corner gargar oo kaleeto maadaama fursada Ingiriiska uu keelay waxa laga yaabaa inuu san xulka qayb ka noqonin ayaa laga yaabaa Angel Gomez ko hadda Lee Casley na tusay oo kaleeto inuu san position keelin ayaa la tusayaa dad badan ayaana Tuchel dhibaato u noqon doona dad badanna way ciyaari doonaan marka ciyaartoy badanna way u nuulaan doona ayaa lagu leeyahay kuwa badanna Tuchelna ko shaqeyntiisa ayaa u fududaan doona bay ninkii aragtidiina ka dhiibtaa sida majalada Daily Mail ay soo wareeniso ninkii Enzo Maresca ahaa wuxuu leeyahay ciyaarahan Cole Palmer waa sida caruurtii oo kale ayuuna leeyahay had iyo jeer wuxuu rabaa kubadaas oo kaliya inuu ciyaaro iyo inuu ku raaxaysto aad ayaan ugu faraxsan ama aad ayuun ugu faraxsan yahay ayuuna leeyahay ciyaarayaan kale inuu ciyaaro waxaad arki kartaa ayuuna leeyahay fadhiyada macnaha kulankii Nottingham Forest waan ogeyn ninkan dagaal markii lagu jiray waa iska fadhiistay inkastoo ninkan xoogo markii loo eego dagaal iyo waxaas uma badno call waa nin iska qabooban waa marka wuxuu leeyahay had iyo jeer wuxuu kamid yahay ugu horeeya kubada ayuuna leeyahay
wuxuuna doonayaa kaliya kubada dagaal dagaal ninka diyaar uma aan ayuuna leeyahay ninka Enzo Maresca ahaa sida Romano u soo daabacayo dhanka kale Manchester United kulanka xiga todobaadkani maadaama Premier League actionkiisu isku soo laaban doono Manchester United dhibaato weyn ayaa haysato iyo u bixisa amtaqaan aadan kooxda Brentford oo dhib badan ayay aadaysa marka lama dhici doonta in Manchester laga guuleysto kulay waqti ayaan u deen doona waxa lagu leeyahay Manchester United tababara Manchester United Ten Hag hal difaac kaliya oo taam ayuu haystaa ayaa lagu leeyahay inuu ka hortago kooxda Brentford wa Nazir Marzouq dhaabac ayuu kaga maqan yahay sidoo kale to dhaabac dheer Luke Shaw ee Malaysia ayaa kaga maqan kaliya ciyaaranka taamku ah waa ninka lagu macaadiyeega Dalot oo kaliya hal difaac taam ayuu haystaa ayaa lagu leeyahay marka saddex action ayuu ku ciyaari doonaa ayaa lagu leeyahay ninka lagu magacaabo Erik Ten Hag falsafadiisa sababtoo ah ciyaartoy badan dhaabac ayuuna kaga maqan hadii aan fiirno falsafada uu ku ciyaari doono shacdu kuwaad waxaa ka mid ah Onana Martinez Maguire Dialogue Evans Nekan dhaabac maheno Maguire kulay waan arki doonaa Ugarte Fernandez Meno Amad Sigse iyo Rashford shacdu labaadna waa kana Onana Amas Dalot Evans Maguire Casemiro, Meno, Fernandes, Rashford, Hoyland, iyo Garnacho. Shaxda saddexaad waxaa ka mid ah saddex difaac inuu ciyaari doono. Maguire, Evans, Martinez, Meno, Odegaard, Anthony ayaa dambeedka bidixii dhinaca isku qaban doona. Dialogue, Garnacho, Fernandes, iyo Rashford. Ani shaxdan ayaa bila fiican. Idinkana aragtidiina ku darso. Marka Manchester difaaci badan ayaa dhaawac kaga maqan dhanka dambeedyada midig. Idambeedada midix sida Anderson isoo warrinayso dhanka kale kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa markan ilaa waxa lagu leeyahay waxay diyaarinaysaa liis ciyaartoy oo weeriyahan ah hadii ay ku guul dareystaan ninki Haaland ah Nunes iyo Isaac ayaa bartilmaameed u ah kooxda kubadda cagta Barcelona Barcelona bishii Febraayo wixii ka dambeeyay Camp Nou ayay furi doonaan garoonkooda dakhli badanna wuu kaga baxay waxayna doonaa ciyaarayaan world class player inay keensadaan oo loo daaban karo oo ciyaarayaankani dakhli badan kooxda soo geli karo Haaland ayaa noo arkaan bartilmaameedkooda koowaad kooxda kubadda cagta Barcelona laadii ay waayaan waxa lagu leeyahay Nunes iyo Isaac almin amo isaaq rooyah noonisan galab galab waaye laakiin haalan inay ku far adeegan ayaa roon si real madrid ay iskaga celiyaan kooxda barcelona marka barcelona ee taargadidan ayayna leeyihiin xagaaga dambe sida dasan ay soo warinayso hadii barcelona taargadaas ay leeyihiin real madridna bartilmaameedkooda koowaad waa difaaca tarnad alexander arnold oo lix libaatan jira liverpool bisha janaayo ma fasixi doonaan real madridna free ayay ku qaadan doonaan xagaaga dambe Arnold na ninkan inuu sii joogi doono Liverpool uma badna ayaana lagu leeyahay marka Real Madrid waa wararka ugu weyn gossipka waxa lagu leeyahay duulaanka ugu weyn waa ciyaarahankan hadii Janaay ku guul dareystaan oo Liverpool isku adkeynays xagaaga dambe ayay free ku qaadan doonaa marka dhibaato ayay ku tahay kooxda Liverpool sida goal.com ay soo warinayso dhanka kale United ka ayaa ugu cadcad xidiga qadka dhex Netherlands Frank de Jong oo 27 jir ah in badan ayuu bartilmaameed u yahay Barcelona hadii uu ka tago kooxda Manchester United ayaan ciyaarayaankan bartilmaameed uu u yahay ayaana lagu leeyahay sida Fajigis isoo warinayso dhanka kale Arsenal ilgaar ayay ku heysaa horumarka uu sameynayo ciyaarahanka ninka lagu magacaabo Benjamin Sesko oo 27 jir ah waxay ka dhigan doonaan xagaaga dambe bartilmaameedkooda si ay u soo qaataan Arsenal weeriyahan way u baahan yihiin si ay iskaga xoojiyaan dhanka weerarkooda sida Football London ay soo warinayso dhanka kale kooxaha Liverpool iyo Man City ayaa xiiseynaya Nicolo Barella ninkan waa la isla arkay ciyaarahankan 27 jirkan qadka dhexe inaba caadi ma ahan labadan kooxood ayaa isku heystay xitaa Real Madrid iyo Atletico Madrid qayb ayay ka yihiin ayaa lagu leeyahay Fajojis ayaana soo warrinayso dhanka kale Manchester United liiskooda macallimada waxay ku darsadeen macallinka Turkiga ninka lagu magacaabo Vicente Montella oo 30 jir ah hadii uu ninka lagu magacaabo Ten Hag oo natiijooyinkiisa dhanka garoonka uusan isku qurxinin oo ama iska hagaaji waay waa ma la fasixi doonaa ayaa lagu leeyahay marka Montella ayaana ilgaar ay ku hayaan kooxda United ka sida Ajisbor dhankaasi Turkiga kasoo baxday ay soo qoreyso dhanka kale hadii aynu eegno waxa lagu leeyahay horaanta 2026 ka markii la gaaro koobka adduunka xulal badan ayaana loo saadaalinayaa xilli World Champions Argentina la leeyahay sanadka 2026 ka waxa laga yaabaa in lagu adkeeyo qiimeyn ayaana la sameeyay ilaa iyo dalalka ugu cadcad ku guuleysiga World Cup ka fursadaha ay u haystaan ay ku guuleysiga inkastoo waqti uu naga harsan yahay ilaa muddo 2 sano ah haddana waxa lagu leeyahay shabakada goal.com qiimeyn ayayna sameeyneysaa markii wax lagu saleeyo bandhigyada hadda xulalkii ku jiraan waxay leeyihiin xulka Spain ayaa ah xulka ku guuleysan kara World Cup ka ayaga ayaa favorite ah ayayna leeyihiin Argentina ayaa labaad dhahan Germany England Italia France Colombia Portugal Brazil sagaalad ayaa
laga ridi Netherlands Croatia Belgium Canada Mexico Uruguay iyo USA xulalka marti gelinaya gadaal ayaa la dhigay marka xulalka loo wacad cad ku guuleysanayaan World Cup-ka xulalkana ayeyna u badan tahay ayeyna leeyin sida ayna gold.com isoo wareeniso ugu dambeyn hadii aan fiirino ninkii Paul Pogba ahaa ayaa wax lagu weydiiyay hadii uu ku biiray AC Milan maadaama kooxda Juventus laga yaabo inuu ka tago maadaama qandaraaskiisa la kansali karo macquul ma aan ayuuna leeyahay xitaa hadoo Ibrahimovic uu soo waco macquul ma aan ayuuna leeyahay inaan qiyaano kooxda Juventus waxaan u sheegayaa inaan ka tageyno kooxda ama aan ku biirayno kooxda AC Milan ayuuna leeyahay funaanad kale aan Juventus ahaa ma xiranayo ayuuna leeyahay kaliya waxaan rabaa inaan ku soo laabto kooxda Juve ayuuna leeyahay ninkii Paul Pogba ahaa sida in wararkii leeyahay inta aan ku soo koobina wixii ku soo koray barnaamijyada xigaayad ku maqli doontaan wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.